Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhyaarta hawada nagala socotay halkani waa Star TV magacayguna waa Maxamed Haldoor waxaan diyaar u ahay inaan isugu gudbiyo wararka caalamka qodobadii ugu waaweynaa gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool isagoo oo fariin u diray maamulka Puntland waxa maanta magaalada Hargeysa xilkii kula kala wareegay hanti dhowrihii hore ee qaranka iyo masuulka cusub ee hay'addaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland waxa markii ugu horeysay deegaanada gobolka Saraar ka bilaabmay olole lagaga soo horjeedo ugaarsiga diinka ciidamada waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay goobo cusub kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ciyaartay u dilaysaa dalka ay jaarka yihiin ee Koonfur Kuuriya. Madaxweynaha waddanka Kiiniya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu isaguna digniin u diray hogaamiyaha mucaaridka NASA Raila Odinga. intaas iyo waqaar ka mid ah qodobada warka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda daawadayaal inteenan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa